ee meel lagu nasto ayay dowladii hoose ee samaysay guri lagu nasto ee sameeyay. gurigayga meel wanaagsan buu marayaa. 11 maalmood bay gacanta inamadu ku hayeen, waxaana 11 maalmood ku kacayna ninaba isma odhanayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. 11-kaaba roobkana in heshaba waanu helayay. Gurigii waa laga dhisay, waa dhan yahay gurigii. Maantuu sidii dhan yahayo maalintaan odayga isaragnaya maanta, dee falag weyn baa u dhexeeya. Ya marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo adeer. Alxamdulillah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay wax loogu mahadiyo ayaan maanta ka taagnahay. Intaasoo dowladood baa igu soo maray, ma sheegi karaya imaka. Oo dee aan yar daalay, waana dee yaa carabkayga iyo hadalkayga iyo su-aashaydiiba imaga waa yar ma garanaysaa. Haddana intaasoo dowlad macaal ingiriiskiina ha ahaatee, intaasoo dowladood baa igu soo maray. Dee meel lagu nasto ayay dowladdii hoose iyo samaysay guri lagu nasto iyo sameeyay. Ya haddaan caawa sidaa dunyada kaga tagana, dee magac baan kala tegayaa iyo muunaan kala tegayaa. Idinkana waxaan idin ilaabayo aakhiradii adduunyada toona adeeru maaha dowladda hoose adaatiin. Dhammaanteedbana way salaamantahay dowladdu. Dareenkaygu maanta ayuu ka sii cajaayib badan yahay dareenkaygu. Maalintaa dee laba nin oo isa salaamay ayuun baanu ahay. Maantana dee waxaana dhex yaalla mashaariicdaasaana dhex taalla. Dalkiiyo dadkaba dee waxu taraysa anfacaysa ayaa maantana dhex taalla. Marka adeer waxa weeye dee hadal idinku badin maaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad u dadaasheen, aad iyo aad baa u dadaasheen. Intan dadaali lahaa baa dadaasheen. Waxaan ahay injineerka gacanta ku haya dhismahan ay dowladda hoose u dhisayso, Maxamed Xaashi Qowdhen. Dhismahan horta cabirkiisa wuxuu ku fadhiyaa 29 mitir, wuxuu ka kooban yahay 4 qolo hurdo, 2 suuli iyo gijo. Dhismahan wuxuu ku jiraa iminka xaaladii finishinka ee gabagabada ahayd. Insha Allah saan rajeynayna 15-ka cisho ee soo socda ayaan rajeynayna inaan ku wareejino dowladda hoose, halkaas iyaduna ay ku wareejin doonto mulkiilihii guriga dhisay. Xaalada guud ee dhismuhu waa saas. Waa dhismo waxaa loo dhisayaa dhismayaasha casriga ee iminka walow dhulkiisa uu koobna, haddana waxaa looga dhisayaa dhismayaasha casrigaha. Materiaalkii alaabtii ugu quruxda badnaana waa loo gelinayaa, albaabadii ugu wanaagsanaa, marmarkii ugu wanaagsanaa. Marka waxba lagama hakrin. Siduu yiri maayirka ugu dhisa, uu yiri guriga ugu wanaagsan ee xaafadda ka dhisan aynu arkayno, iminka uguna quruxda badan, ayaan rajaynaynaa insha Allah in gurigiisu uu noqdo. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.